أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي عد نوقع سبتاي مع السند كسو دوادة ورقة صبحنمي أعلن سيدة ميديا و صبحنما أربعة خضب حساسي هاي نوصو صعر فضلاً نلاتشوك حق حساسي واربحين آن كهل ناي سراكيش النسا أو سيدة ولا شقية أغاسميه شقد لغا إريي إيفاد ياسين حاج الداهر أيا شيقيا إن فرماجي فهد ياسين كوهشيين قلقل قلنت أمنيغا إيا قراح يبادان أو لغا قيسان أيو مغالا دا مغدشو سي لو قلقل قليو أمدا سوماليا دا يكو داخن مغالا دا مغدشو وجيدة دا لغا اللي ياهي قراح يدا حمر لو دياريي وا إن هوش دورشة دا لغو عوريامي أو هرمود كاكي ياهي رئيس الوزارة محمد حسين روبلي لغونا إيدي يو إن نسا أو غعان سياسة ديت إساقو قليو إسلامر كاسيني جبي أهام با أمنيغي دالكا ملحون قلي فرماجي ايه فهد اوسكو بهيسان ايه دي قددك سومالي ايه نيا اسبارو سياسي دل لغو ديگان ايه اسلام مركاسين ددك قار ايه ليابان وحيابا ايه دمعسيهين فرماجي فهد ياسين ايه ان قبي اهام بررئيس الوزاري محمد حسين روبلي او سيحوغن ادر درقلين ايه دورو شوينك قارنك اسلام مركاسين دورو شوينك سومالي لان صوغا ميستر ايه سيكستواها اها تيمر هدي ايه سوغ بغبودو دورو شراخل كسر وحال الرجين ايه ان ستو doorashada golaha shacabka federaalka Soomaaliya farmaaji Fahad Yasin umada Soomaaliyeed Allah ka qabto fadlan hadii aad ka qayb qaadanaysid ra'yiga calan sida media ee ku aadan khilaafka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa lagaaga baahan yahay in aragtidaada aad ku soo koobtid 3 daqiiqo oo kaliya mar hadii ay ka bataan way nagu adag tahay in aan qaadano ku bilaaw calan sida media magacaaga iyo halka aad joogtid waad ku mahadsantihiin sida sharaf leh aad ugu soo qayb qaadatan ra'yiga dadweynaha ee warbaahinta calan sida media inta aan ka gaarno markasta waa soo deyneyna inta aan soo deyninne waxaan isku dayeyna in mar kale aan ku soo qaadano barnaamijyadeena aad ayaad u mahadsantihiin walaalaha ku tixan calan sida media fadlan nala joog fadlan dib u daawar keenii hore ee calan sida media assalaamu alaykum halkan waxaan ka salaamayaa calan sida media oo maxay tahay aad aan ugu xirannahay cadaaladda u shaqeysa waxa tiran Roble iyo Farmaajo ninkii qaldan hala soo sheego Soomaali waxay tiraahdaa sadar muuqdo su'aalka dhanbaytir sadar muuqdo su'aalka dhanbaan Ilaahay ka cabsaneyno waa loo jeedaa ninkii qaldan walaalayaalo ka caliya waad u jeedaa ninkii qaldan adduunka u jeedo baasha caalamka way arkaysaa Soomaalidu arkaysaa Farmaajo wax meesha u yaal malaha waqtigiisa wuu dhamaaday tiimkiisa wuu cunay marka ilaahay kuma darnaaday wuxuu rabiyaa dadka inuu dawlad la'aan wadanka dawlad la'aan uu mustaqbal xumo iyo burbur uu noo horseedo annagana diyaar ma u nahay wadankeena burbur iyo horseed Roble uu gaagaabsanaayo waa aragteen waa la daansanayaa Farmaajo inuu dulmiilo yahay oo qaswado yahay oo door shadiid u yahay ninkii maranaayo weerar waay maranaayo xaga jir maranaayo shirka la fishaal markuu weeraray hortiis maray ma deganeed ninka markay yiri saraakiisha xildhibaan war wadanka saambu noqday waa la isku yimid Farmaajo saayalna wuxuu yiri waxaa iga jiray war aabe Farmaajo ma ku sakaraaday war manaagaba magarnaysan af manaagaba waa maxaa iga gala maxaa iga gadiishii war hooyday maryana ku sakaraaday war hooyday maray kanade diyaarada saarna kanade aaday hooyis halkaan ayna la degantaa magard magaalada kanade ayna la degantaa tarane digan marka ilaahay kuma darnaade hooyada kanada u dirsaa war aabeen gudkan ugu jira aabis hawaar buu kala dhintay buuba habaaran yahay buu ogsiin fulfulir hareed uu yiri farad waalid faraa ka deeqdo yuraab gal ma garatay ninkan uu habaaran yahay farad waalid uu qabyaa aabis ha qabri ka soo hawaaraayo walaalo gacaliye ninkan ninkaasna ha isku soo qabanina ninka waxa ay niicad doorashada markii waa la dhigaal dhigi jiray madaxweynaha maamul goboleedyaal markay yimaadeen waa ogeyd shir 3 shir 4 shir baa ka dhacay galmudug asaga burburiye fadhigo ugu soo istaagay soo doon soo ardayo madgar saaliisi yaraasa firimbal lagu yeershay haddana asagoo fadhiyo waa ogeyd xalana 5 maamul goboleed oo fadhiyaan asoo ku dhawaaqay uu yiri laba sano madgar soo doorasho qafiyaad wuxuu rabi ahlo Itoobiyaan iyo haloo gado uu ka keenay diyaarad uu ku keenay ee madaxweynada dhexdeed rida dhan Farmaajo ku guuleystay la yiraa laga yeelin ma waxaas waa ka ilbaxnay waa ka siyaasada sareyna waa ka sareyna waa ka aqli badannahay waa ka indha badannahay waa la diidi Cabdullaahi Maxamed Nuur aad diidi Xasani Cabdullaah ku diiday tuug baa taaqaan dadkeena waxaad u leeyneysay oo wiilasheen u dildileysay oo dhagajuun aad u dileysay
وما دين حد سلام عليه بكرة أدريسي وهذا الجلالة أدريسي وبيلشين سديدة تقاتير تأدل دليس أزلي الحوائي دتك وائل بحيرة تقاتير ومحيط هاي دت عافنا فلتيك وشقينا دتك فلتيك وعافنا إلى قوان كبربري إن دها بيلاني تقاتير الآن هنقضاني سديد كن أرضي وبنادر باتر وايد عين قدر أقولي سد قدر تان قين سما بارك بدنك توبيان كيكيان كبوداي يا تجد قاقر ستقول جدا باست انت تكون مقش جدا ونم متعلم كصباح هذا متعلم نقله يا أخيار أهل الدين نقله توج يوقع إنك السلام عليكم وحن هل كان كسلام يا رمان ورياشة على السيدة مريم ما قرأت وحن بكون سلام يا سلامت إسلامك أنا هادان أهل تيدي وحن كلها إشي عادي أبدا نوفر دسين ما دام أترين قف كسب عد كيسة هديبتو يا وحو وحن كلها قلبي يسكت جرو هديبتو آيات كنت دقت رين أنا قن وان بحسن إنا وحن وحن كلها ما كينا كجوي حي ما قرته وحن كير ولا ريال أنا قو دبعتن أيام قبنا هادان أمد الصوماليات ناي خاصة هادان هاي شعبك دبعتو وين أيام قبنا أنت أصلاً أنا قح يا دباتو يا وحن كلها دل يا باب يا دع يا كفسة أكو جرنا يا مر على المرك الإسلامي الدين أتمد نبت قلي أتمد نور لا أتمد إلا أننا نور نوما هاي نور ما هاي نك استوى جاب كيس على شيء سيو عروتي سو شقي سلا يا ما قرته أننا إلهي وحن كبر يا ودنا كاس إنه وح إلهي قير قبو أو كيانو أو إلهي محن كله الباب قير قبو إلهي أفرو ما قرته نوان كان ماش إسكون هيستنا waxay isku haystaan ayaga dhaxdooda iska haysta iyaga danahooda isku haysta anaka danteen isku ma haysta ki danteen ka shaqeynaya ilaahay keeno kana waa ugu sii daranya madaxteeyada laga bixin la yahay baabdin ku wada joogan ayaga dhanba kulligood maac salaam wa in salaam waxaan halkan ka salaamayaa aniga oo safiya ahmed ducaale halkan waxaan ka salaamayaa calan sadamiyadiyaha waxaan halkan oo baaq oo wadirhaya madaxweynay hore oo dhacay fagaareed madaxweynaha hore dhacayo walaal waxa aad yeelaysa dadkan waa dadka dibtay nolosha adduunka aad dhaafisay inta dhibaato intaad ku dhigtay baa ku filan 4 sano iyo 8 bilood baad xaraan dadkan ku haysta markan de waxaad wadaa halays cuno dad shay wax kasta dishay anaf way ku filan yihiin dadkan waad laysay eber baad ka dhigtay waxa aad yeelaysa walaal sagatan halkas waad ceewowday waad fashilantay adduuni aan qara wax ku yaal malaha ilaahay xagis aqran ilaahay agtiis wax kuma yaalin adduuna wax kuma yaalin walaale waad ku ceewowday halkan annaga waxaan joogaa dalka Canada oo magaalada Ottawa ku noolahay walaale dhibaato weyn baa dadkan u geysatay way dibtoodeen umadan ilaahay maan kasta mid yahay baan ka dhageysanaya war siyaasad marba waligaa codkayga ma duubin waxaad nagu qasabtay inaan anaga markaan meediyahan aan galnaanaba kontan jir walaal iga calay waxaad yeelaysa walaal uga calay waxaad yeelaysa farmaajo islaanka waad kala fiijisay muslimna uma ekid midabkiisana ma lihid soomaalina ma ehid islaanka waad lugoysay walaal oo dadkan u faraaqay gooftooda guryahooda go'da assalaamu alaykum raxmatullaahi barakaatuhu ala sayyidina ismaaciil salaamay سيدنا في مدينة الحمد لله ما شاء الله تبارك الله على سيد ميري أدي أدبان إرنك هلاي ورب حنتين سليم كأت سو ساري سام أت سو سليم كأت أو عدن اللجرين وحجر أسو شيري سام ما شاء الله تبارك الله إن ولا المعاني قد أما وحن ربنا إنا عدن رفورتان تلقرامك telegramka aan idin ka helno oo aan idin soo dirno telefoon marka telegramka idin kala soo hadalno sidaas baan aad iyo aad ugu kalsoonahay oo ka dhana wax dhacay wixii aan awoodno dadka Saudi Arabia ku nool baanahay marka aad iyo aad baan ugu xunnahay wax dhacay aad iyo aad baan ugu xunnahay dilka Iran aad iyo aad baan ugu xunnahay dilka Yariso aad iyo aad baan ugu xunnahay dilkii ka dhacay Soobe arintii aad ka u foolxumeed aad iyo aad baan ugu xunnahay madaxda Soomaaliyeed oo la laayay oo sabab la'aanta lagu wada laayay siyaasad waxaa soo dhacay baan ugu xunnahay hadda dibka ra'iisul wasaaraha lagu hayo wax allaah la wixii noo soo kaco
oo umada Soomaaliyeed u soo kaco oo umada Soomaaliyeed wanaag iyo dowladnimo la rabo lugta laga qabanayo in la dilo la rabo aad iyo aad baan ugu xunnahay aad iyo aad baan u salaamayaa calan sida media innamada hoggaaminaya si fiican baan u hoggaaminayaan dalkana in loo wada gurmadaa waa mid muhiim oo meesha taalla anigoo magacaygu yahay Faisal Yuusuf Xuseen waxaan aad uga xumahay dhibaatooyinka maanta Soomaalida ku dhacaya meel ay joogaanba waxaana u sababa munaafiqiinta aynu ku haysano gudaha iyo maamul xumo ayaa u sababa baada calan sida miidiya waxaan jeclahay in codadkayga la soo daayo maanta dad baa la qarxiyay kontroolka lagu qarxiyay waa dad dhintay maalintii wata dad baa la qarxiyay maalintii ka horeysa dad baa la qarxiyay qaraxu wuu sii kordhay intii farmaajo la murmaciyey ninka gacanta ku haya waxaan wadaana waa isaga ciidankan wax qarxinayaana waxay ku dhuumaalaysanayaan bila Soomaal waana kuwan madaxweyne oo ilaalinaya u daacadda ee ku talagalay inay Soomaalida laayaan ee iminkaba dagaal ururiska ah cid kale ayaan loo baahdi doonin al-shabaabta qiranaysaana waa al-shabaabta la joogta waa tii markii horeba uu ciidamaystay maxaa ciidamada kale al-shabaab u geli weyday maxaa kuwan isaga daacadda u ahay al-shabaab wada noqdeen ee uu leeyahay 30 baa ka soo galay waanu toobaro dhaqan celin baan ku samaynay waxa weeyaan al-shabaab gudihii Soomaaliya ayay ka wada dagaalkii isagaana ka gudoomiya waa mid cusub oo hor leh al-shabaab tuuba la yidhaahdaa farmaajada ka ahba in caalamka loo wada sheego weeyii iminkana waxaan isaynaa ra-iisul wasaari waa kontroolkiisina waa la qarxiyey shalayna odaygii mutule suldaankii mutule ayaa la qarxinayay waa odaygii ka hadlay arrinta xaalka inanta maxaa horeba lagu qarxin waayey yacnigii mayn dhaliin mana maskaxliina way noo muuqataa marka waxaan aad iyo aad ugu codsanayaa calaamada sida media hadalada la soo duubanay inay ku darto asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu magacaygu waa maxamed iimaan aadan waxaan joogaa Soomaaliland gaar ahaan caasimadda Hargeysa fikirkayga hadaan ka hadlo arrimahan socda ee maalmo dambeeyey socda waxaan odhan karaa anigu horta farmaajo iyo siyaad barre isku mid baan ka dhigayaa waxaan leeyahay reer Muqdisho gaar ahaan beesha Hawiye Hawiyow halkan waa dhafoor taabasho farmaajo wuxuu wadaa gobolladii kala dhan waa wala nabad Soomaaliya waxa gobolkiinii caasimadii Soomaaliyeed waxaa ka dhigay rabshada ee mar walba dagaalka ugu wacan ee dad dibadaha ka soo galay caasimadda Muqdisho ay anjabaad dagaalka ugu wadaan maxay tahay bal Saudiya Hawiyow midnimo layniga baahan yahay Hawiyow midnimo layniga baahan yahay dagaalkani waa dagaal siyaasadeed waa dagaal qabiilaysti waa farmaajo waa dagaal qabiil buu wadaa dagaal xamar ku burburinay wadaa dagaal wuxuu wadaa uu ugu jeedo beesha Hawiye weyne ee Ilaahay balaadiyay ee Ilaahay barakeeyay ayuu wadaa farmaajo farmaajo hadalkii Cabdulaahi Salaam naxariise shirkeen bagaati umbu la mid yahay dadka Muqdisho kusoo dhaweyn maayeen maxaad yeelaysaa marka la yidhi uu yidhi kuwa Muqdisho jooga waa soo qaxinayaaba oo kuwan kiniya joogaan dajinaya dad jiya Muqdisho ku booriya waa tii Muqdisho dad jiya lagu beeraa la doonaya Hawiyow midooba Hawiyow midooba midnimadina ilaaliya anu wax kale ino odhan maayo Hawiyow midnimadina ilaaliya dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.